chit chit shirkadu waxay dhaylsadaan xilli roobaadyada inay umada u sameeyaan oo ay checking gareeyaan dhamaan meelaha xadkahoodu ay maraan ama biraha ay maraan oo marka horeba khatar labaad ahayd shirkadaha leerka bixiye ee Soomaaliland ayaa lagu dhaliilaa nidaam xumo iyo qorshe la'aan dhanka xadkaha leerka ay bixiyaan xilliyada roobku ay daan ayay ugu darantahay in biraha leerku ay ku dhagaan xoolaha iskabada bilaadamke hargeysa waxaa ku soo badanaya shoorka guryaha ka kacaya kaasoo ay sababayaan leyrka shirkadaha kala duwan ee adeegan bixiya khataraha ugu halista badan Soomaaliland ayuu ka mid yahay leyrku waxana shacabku xilliyo kala duwan ka cawdeen in shirkadaha adeegan bixiya aanay daacad ka ahayn in leyrka halista badan bulshada ay ka hagaajiyaan injineer Cabdisalaam Maxamed oo ka tirsan xisbiga Wucud ayaa ka hadlay khataraha shirkadaha leyrka sababaan khataraha leyrka ka dhalan kara guud ahaantoodu way badan yihiin magaalada Hargeysa aynu ku noolahay guud ahaanteed ama waddanka aynu ku noolahay Jamhuuriyadda Soomaaliland waa waddan kor ka miinaysan Hargeysina sideedaba waxaad moodaa inay tahay magaalo kor ka miinaysan sababtoo ah waxa weeyaan khataraha xadkahan ku shaqlan hawada sare ee cirka maraya ay keenaan waxa ka mid ah gubashada guryaha ay keenaan ee faraha badan la soo noqnoqota gubashada suuqyada ayaa ka dhalan kara soo kale waxa ka dhalan kara xilliyada roobaadka waa maxay in ay qabsadaan dad iyo xoolaba wixii ka soo agdhawaada biraha guud ahaanto waxaan doonayaa sidoo kale inaan ummada aan u bayaamiyo oo aan u sheego khatartan jirta maxay tahay ama maxaa sababa khatarahan laftirkood khatarahaas jira waxa keena dhowr qodob oo kala duwan oo aan doonayno ummada inaan u bayaamino shirkaduhuna inay ka faa'iideystaan ay tahay qodobka koowaad waxa weeyaan shirkaduhu marka ay doonayaan inay isticmaalaan xadhkaha ee ay biraha u isticmaalayaan birta marka xadhiga laga talaalayo si xadhiga birta looga qaado oo loo gaarsiiyo bir kale waxa la isku xiraa birta xadhigu si aan u gaarin waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo maxay kubaayado kubaayadahaas waa shayay yar oo insulators macnaheedu waa magudbiyeyaal aan birta xadhiga dabka aanu soo gudbinaynin marka ay kubaayadaasi dhamaato ama ay burburto waxa toos xarigii uu soo gudbinayaa birtii birtiina waxay u soo gudbinaysaa waa maxay dhulkii dabitana saasuu biyihi ay ku qabsanayaan waa maxay dad iyo xoolaba wixii meesha soo mara marka qodobka koowaad waa ka qodobka labaad waxa weeyaan adduunka waxa standard ah in la isticmaalo wax la yiraahdo concrete ama tiirar shubab ah ama ka soobeynsan wax loo yaqaano waa maxay concrete halka maanta inagu aynu isticmaalayno gudbiye ama bir aynu isticmaalayno adduunka marka laga warramo sharciyan waa maxay waa qalad ama waa mamnuuc qodobka saddexaad ee kale meesha jira waxa weeyaan shirkaduhu waxay dhaylsadaan xilli roobaadyada inay ummada u sameeyaan oo ay checking gareeyaan dhamaan meelaha xadkahoodu ay maraan ama biraha ay maraan oo marka horeba khatar labaad ahayd ayaa waxay dhaylsadaan inay soo kormeeraan oo ay eegaan kubayadii inay dhamaatay iyo inaanay dhamaanin xadkaha leyrka ayaa magaalada dusheeda daadsan waxaana haddii biraha qaar uu gaari ku dhaco ay galaafanayaan nafaha dad aan waxba ogeyn xisbiga mucaaradka Wucud ayaa ku taliyay in shirkadaha leyrku maadaama ay yihiin kuwa khataraha ugu badan sababa ay dhaqaalaha ugu badan kaga qayb qaataan qaadaan ururinta khasaaraha dabka ka dhasha ma xaqiijin karayno oo inagu ma sheegi karayno in macna ayagu khatarta leyrka dabka iyagu ay lahaayeen iyo in aanay lahayn midna toona taasi baadhitaan qoto dheer bay u baahanaysa laakiin keliya waxaynu baraarujinaynaa oo si ixtiraam iyo sharaf leh looga codsanayaa dhammaan sharaa'iga waddanka ku yaala guud ahaantood gaar ahaan kuwa leyrka bixiya inay ka qayb qaataan qaadaanka gubashada suuqa waaheen oo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aawa maxay dhibaato soo wada gaadhay oo qof walbana gurigiisa ugu timiday saa daraaddeed waxaan leenahay shirkadaha leyrka bixiya guud ahaantood kuwa midaysan iyo kuwa gaarkooda u taaganbaha ka qayb qaataan qaadaanka guud ee loo waranayo waa maxay suuqa weyna gubtaya waahe maxamedo waxaan soo jeedin lahayn ee xalku uu noqonayaa waxa weeyaan xalka ugu weyn uu noqonayaa koow shirkaduhu inay awoodeeyaan oo ay isku sameeyaan wax loo yaqaano waa maxay birahan ay ka guuraan oo ay u guuraan kuwa shubab ah ama concrete ah qodobka labaad waxa weeyaan marka haddii birahan la sii isticmaalo oo laga gaadhsiin waayo xilli roobaadkan hadda aynu ku jirno ee 2022 inay sameeyaan oo ay aada ugu dadaalaan in birahaasi insulatoriska ku xidhan ay ka mid yihiin kubaayadahaasi aada loogu dadaalo goor walba la jeegareeyo birtu inay dabaysan tahay iyo inaanay dabaysnayn kormeerkana la badiyo dadkana loo soo jeesto ummadana aad iyo aad loo ixtiraamo komishanka tamarta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay shaqadiinii idinkuna qabsada oo kormeerkeedii iyo wixeedii iyo nidaamkeedii iyo korjoogteynteedii iyo sidii sharciga loo waafajin lahaa
shirkadahan shaqadiin inaad ugu qabsan lahayd idu kuna qabsada sida dabdamisku marka uu dab dhaco ay markaba uga jawaabaan khatarteeda ayaa la doonayaa iyaguna marka loo soo sheego khatar dabeed ama shot wax la mid ah inaan la dhaylsan oo la wax la yidhaahdo waa maxay ay degdeg uga jawaabaan baaritaan qoto dheerna ay ku soo sameeyaan xukuumadda Soomaaliland ayaa dhowr jeer kula talisay shirkadaha adeega leerka bixiya inay xarkooda ay dhulka mariyaan taasoo shirkaduhu ka cagajiyeen oo ilaa hadda aanay si dhab ah fulin محمد فارح بلا تلفزيون CBA هرقيسه